taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in xal laga gaaray dagaal beelo walaalo ah ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Mudug ee maamulka Puntland, kuwaasi oo uu dagaalkoodu sababay baraakado laga qoday deegaanka Bursaalax. Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, Kornel Sharmaalka Sheekhdoon, ayaa sheegay inay xalliyeen shaqaaqadii ka taagnayd deegaanka Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. arrintaas oo muddo taagnayd khatarteedana amniga ku ahayd, ciidanka daraawiishta gobolka Mudug wuxuu ku soo guuleystay inuu soo aaso baraagihii la isku hayay iyo dhulalkii. waxay soo aaseen baraaga gaaraya ilaa 8 baraagood, waxay wadeen habeen iyo maalin. waxay ku yaalaan Laandheer iyo Laba Baale, waa meel aad xoogaa uga fog degmada Bursaalax laakiin laga xukumo degmada Bursaalax. dhinaca kale, Kornel Sharmaarke Sheekhdoon ayaa digniin u diray dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi oo uu uga digay in dadka dhulalka isku haysta aysan ku dagaalamin, isla markaana ay sharciga ku kala baxaan haddii ay dhacdo inay dagaalamaana labada dhinac ee ciidamada ah ee halkaasi ka socda, inay hubka ka dhigaan cidna aysan kala tashanayn. waxaan rabnaa inaan halkan si gaara uga digno degmada Gaalkacyo. waxaa jira muddo haddii laga shaqaynayo amniga magaalada Gaalkacyo, weli inaysan dadka gobolka Mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo aysan ka waantoobin isku qabsashada dhulka. in dhulka la isku qabsado ceeb maaha, laakiin dowlad baa jirta, sharci baa jira, kudi khilaafaad baa jira. labadii qof oo dhul isku qabsataa inay si nabadgelyaha u tagaan meelaha sharciga ah, sharcigana uu kala saaro. laakiin haddii ay ciidamo isku soo urursadaan oo labadan nin walba ciidan intuu keeno booskaas oo la isku xabadeeyo magaalada dhexdeedii, haddii labadan nin iyo ciidamada ay keeneenba waxay faraha ka bixiyeen amnigii gobolka. la iskamana yeelayo haddii kadib waa uga digeynaa. inta badan deegaanada gobolka Mudug ee dhinacyada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhaca shaqaaqooyin u dhexeeya shacabka halkaasi wada degan, kuwaasi oo inta badan ku yimaada qodida baraakado lagu keydiyo biyaha. cumar guxurbaynta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.